إن الله وإن إلهي راجعون أنت لما توحنا لا يقبل يا إن إلهي كنا ذي جيو أنت عاوا قاتس إن إلهي وحنا كبر يا أنت دعوة عبين إلهي ولا سكت الغاضو وحنا إلهي كبر يا سنة كان توان تريجا 2023 إن إلهي كده السنة وانا أحسن ومدة الصومال المير المير أكتوبر واقع إلهي وقدقو إلهي نبضو قدقو إلهي سكينه إلهي أنت وار لور هدن إيه أنت هن إلهي إنه صومال دافيو إلهي أنت اللهين يسبرعين الله وكانه كو في النظر بلعبين بلعي الله وكانه صومالي كو بلعبين في النظر ودعي إيه بلع الله وكانه وي في النظر بلعبي ومدى كلا يعبي وحن ترعين يا وحن أني صومالي وحن وشغي يا مدبدا وشغين يا سيفل رايتس أما هو يوم رايتس بان وشغين يا مروا البن وحن دفاع قفك اللي حق درني هاي قفك اللي يقدر درني هاي sidoo kale waxa ka qayb qaata wax kasta oo wax loogu qabanayo bulshada Soomaaliyeed oo dhibaato haysto waxa jiray muddo hadda 2-3 bilood ka hor suuq ku gubtay Hargeysa oo la dhig jiray weehan waxaan ku bixiyay lacag baan ku bixiyay umad Soomaaliyeed baa dhibaato soo gaartay caaway waxaan wax ku bixinaya aan taageeraya dadka Sool iyo Sanaag oo caawa magaalada Laascaan oo dhibaatada ka taagan oo xaq darro ah waxaan aaminsanahay hal arrin baan rabaa dadkeena u sheego caawa ma aha dagaalkan dagaal qabiil ma aha afkayga ku dhufan ma haya laakiin waana dhahaya dagaalkan ma aha dagaal ay wadaan qabiil laga dhiga ma aha dagaal isaaq ma aha dagaal dhulbaanta lagu leeyahay ma aha waa dagaal maamulka Muuse Biixi uu sid ku talagala u leeyahay dadka shacabka oo masaakiinta ah sababtu waxa weeyaan marka dawladda tahay mas'uul adaa ka ah dadka waxaad mas'uul ka tahay nabadgelyadooda waxaad mas'uul ka tahay propertygooda hantidooda inaad difaacdo waxaad mas'uul ka tahay inaad difaacdo sharaftooda waxaad mas'uul ka tahay inaad ilmahooda difaacdo waxaad mas'uul ka tahay noloshooda oo dhan ma ahan in aad dadka laysa ma aha sidoo kale waxaan xusuusan karnaa in aad uga xumahay oo aan garanayaa in ay jirtay markii shalayto maxaa la Hargeysa diyaaraduhu ay garaacayeen aad baan uga xumaa raallina kama ahayn maantana raalli kama ihi Laascaano in dadka lagu tunta raalli kama ihi qofba qof ka xoog badan yahay inuu dilana raalli kama ihi waxaan rabnaa Soomaali ninba nin ka xoog badan yahay inuu dhaqaaleeyo waxaan rabnaa qofba qofka uu ka xoog badan yahay inuu ka dhaqaale badan yahay inuu wax siiyo waxaan rabnaa qofba qof garasho badan yahay inuu wax ku taro ma rabno qofba qof ka xoog badan yahay inuu dilo xilligan adduunka aanu marayno horumaray sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa dagaalkaas ma dhahayo aniga adduunka waxa ka jira marar badan baa waxaad arkaysaa dowlad xoog badan oo garaacaysa dad qaxooti ah markaasi waxay leeyihiin international community-gu labada geesood waa inay xadidaan xooggooda restrain baan rabnaa ma ahan meeshaan laba qurub dariir ma hayo dad shacaba oo maata oo aan daawanayno iyo dad hubaysan oo baa dagaalamaya sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa maamulka Muuse Biixi jooji habada anigu human rights-kan u shaqeeyaa xaq baana u leeyahay inaan ku dhawaaqo qof kasta Soomaaliyeena inaan difaacaan xaq u leeyahay qof kasta muslim inaan difaacaan xaq u leeyahay qof kasta bini aadam inaan difaacaan xaq u leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh